raisiga mucaaradka Soomaaliland ayaa maanta kulan qadasharaf uu sameeyay mudanayaashii labadaasi xisbi uga soo kala baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale golaha deegaanka ee Burco waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Engineer Faisal Cali Waraabe inuu sameeyay golaha deegaanka ee caasimadda Soomaaliland iyo golaha deegaanka magaalada Burco ee labada xisbi ee mucaaradka ka soo baxay waxa kaloo Ilaahay mahadiyaa in arrimuhu noo soo urureen oo aynu maanta aynu hor fadhiyaan labadii musharax ee labada meeyar aynu sharaxnay iyo labadii musharax aynu sharaxnay labada meeyar waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland ee nabadda ku codeeyey ee isbeddelka u codeeyey waa marakaa isbeddelka ummaddu u codeysay dhallinyarada aynu maanta u sharaxayno maayarada iyo maayar xigeenka oo arkaysaa intay da'doodu laagtahay waa isbeddelkii dhabta ahaa ee ummaddu u codeysay waxaan kaloo mahadnaqayaa institutionkii ama hay-adii qaranka ee noo maamulaysay doorashooyinka komishanka qaranka iyo ciidamada ammaanka iyagoo nabadgelyada ka shaqeynayay waxaa iyaduna guul u ah labada xisbi inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed isbahaysiga siyaasadeedna kuma cusba Soomaaliland 2005-tii xisbiga kulmiye iyo xisbiga UCID baa samaystay isbahaysigaasa ku soo baxay anugu inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaan waxaan maqlay qaar kulmiyo oo isbahaysigu waa xaaraan mabadigaas u too xalaal ahaa waasi baa marka waxaan u mahadnaqayaa mudanayaashaas oo runtii iyagu hadda waqti badan iyo dadaal badan iyo tacab badan soo galay inay ka soo baxaan tartankii adkaa ee la soo galay ee labadii doorasho ee issaaraa waxaa Ilaahay uga baryayaa in ay waajibkooda Ilaahay u fududeeyo waajibkooda ay ka soo baxaan adeega ummaddu uga baahan tahayna adeega dhabta ah ummaddu u baahan tahay waa adeega dowladaha hoose bixiya hadday caasimada tahay iyo hadday buraa tahay iyo hadday magaalada kale intaba tahay marka dadku waxay idinka filayaan adeeg wanaagsan oo bilicda magaalada nadaafada wax ka qabada waxbarashada dhammaan adeegyada ummaddu u baahan tahay ee ku xidhan noloshooda inay wax ka qabataan baa la idinka filayaa inaad beddeshaan muuqaalkii hore ee shacbigu uga soo baxay deegaanadii hore musharaxiintii idinka horeysay waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay hawsha idin fududeeyo waajibkiinana idin garasiiyo dhalinyaro yar baa tiinada siyaasadda soo fuushay laba midu may noqonaysaa inaad jaranjaradaas walaahi waa aad iyo aad mahad tahay idiga hambalyeynaya labadan group ee local council marshibada ee Hargeysa iyo Burcaba waa qoladiigaga horeya sheegay heshiiskani halka soo bilaabmay iyo Ilaahay halka maantina gaarsiiyay tiyoon doorashada loo dhaqaaqin ayaanu ku heshiinay inaa insha Allah ta'ala aanu iswaab ka sameyno oo iswaydaarsano annaguna aanu qaadano guddoomiyaha Hargeysa meyrka Hargeysa iyaguna ay speakerka qaataan guddoomiyaha baarlamaanka Ilaahay tiiboon maanta ina hortimi waxaan aad iyo aad markaa u amaanayaa annaga saddexdii afartii xildhibaan ee ka soo baxay Hargeysa oo tanaasilay oo yidhi aynu maanta aynu Cabdikariim
ku maamuuso ayaan ku dhahay. Ku-xigeenkiina anaa qaadanay insha allahu tacaala waa laba nin oo wada shaqayn kara. Waxaanu jeclahay in institution building aynu xoojino oo asxaabta la empower kareeya. Aan ka baxnaa individuals nimada, shaqsinimada iyo qabiilka. Waa waxa imagaan doonno ee dadku u codeeyeen waxa weeye in laga baxo magaan seereeraha. Kumaanu khasaarine wuxuu noo gooyey Cabdikariim laba burca ah ayuu noo gooyey. Alxamdulilah rabbi amaga waa meel kale geysa uu dhig ma laba burca ah. Alxamdulilah maga waa saasaanu yeed wanaag aanu ku dhammaysanay. Shalaadkuna insha allah lagu dari doonaa waxa weeye ama mid baan odhanaya waxa weeye waan odhanayaa madaxweynaha u dirayaayo sharaf baynu ku helnay doorashada maanta dhacday. Tun labaad waxaynu ku helay mucaaradka helay aqlabiyadda leena afrika kama dhacdo. Marka waxaan ku waanayaa madaxweynaha inuu wasiiradiisan suuqa la ordiya lacagta iyo tolaayda inuu qabtoona inaga shaasheen waynu xoogga saarnaa inagoo isku dhan saddex xisbi iyo executive-ga inuu ka biyakdheeno oo guusha aanu keenay adduunka inoo soo jeesaday sidaynu uga faa'iidaysan lahayn ixtiraaf iyo dhaqaalaba aanu u heli lahayn inaan taa xoogga isugu geyna oo inaynu xoogga aanan isugu geynin waa inuu speaker-ka qaadanaa, waa inuu mayor-ka qaadanaa, waqtigaas ka lugina waqti waa inuu gelinaa isku nimaadnaa saddexeenoo dhan aynu hambalyeynaa dadkii codeeyey ciidamadeynii nabadda hambalyeynaa gacmaha isqabsanaa aynu hore u soconaa aynu isku meeraysan meeraysi aan ka joojaban lahay. Taasa iga dardaara sawu sheegay cimro 2005 kulmiyo wadana way heshiyey, kulmiyo ucid ayaa heshiyey labada xusi waxa ka madax ahaa lamidna reesha isxaaq deeriyada mu oran reesha isxaaq baa isku kay degaya de markaa naga joojiyey bahashan anaga cirka kala marina waad ogtahay anaga hana tolaynina laba xus laba walaal xitaa laba xus madax ka noqon kara inaynu afkeenu ka wanaagsanaado madaxweynaha afkiisu ka wanaagsanaado afka kuwa social media ka yiraahaa dowladda Soomaaliya reer baa leh waa inuu ka duwanaagsan afkiisu laakiin waa isku luqad bay noqdeen moogta markaa madaxa kuwaas oo la dagaalamaa oo nila war waa isku dadku waa qof kasta oo hadday walaala yihiin oo meesha wada qaban karaan waxaan uga baahanay cadaalad iyo karti laakiin sumadda qabiil kala baabiyo markaa madaxweynaha dee waxa la yiri abu iskuul meelna kuma wada degan maxalla kuma maqnay waxaad ku tiraan madaxtooyada habeenkii baa la noo keenaa wali waan xishoonaa waxaan yaana adduunkiina maqlin hoos u dhigamana hadii aadna adduunka yaana maqan hoos u dhigbaxash waa leen madaxweynaha tan waa guushii dalkeena waa guushii reer Soomaaliland waa xariirka saar telefishinka Star Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.